وحكوية شيء على الدنيا رتكلا إذا هذا stakeholders of education وها دنا ياش وحبرشدة دنا ياش وحبرشدة وحسوق ليا أرضيجي سامين بكويا شيء معلن كي سامين بكويا شيء والد كي سامين بكويا شيء بلشدي دولتي معلنا وانكال عقب دنا هرنتي بشيانو جم مول كنا كتشيدو وحن مشهر كان صار سارة وكبر دنا مشهر كقاطق مرحبا حانو جود دالي يا بينا وحبر ده حسيت هذا دقيستو runtii taasi aad bii ajaabi galisay galaaskii waan ka soo saaray dib baan ka wareystay ardayga waxaan ogaaday ardaygaas deeyo lacag badan soo saaro runtii ardayda kala saameyn karo marka runtii waxyaabaha saay ugu la yaab ka badnaa barnaamijkan qishku waa barnaamij runtii u baahan in diiqaa loo la fagaaro la yiraahdo sidee baa loo joojin karaa sidee baa runtii marka waxaan qabaa anigu waa la joojin karaa waana la xakamayn karaa laakiin runtii waan la isweydiin runtii kusoo dhawaada barnaamijka gaar ah oo maanta ku eegi doono isbeddelka uu ku yeeshay moobilka gaar ahaan nooca loo yaqaan smartphone-ka waxbarashada da'yarta kala duwan ee ku sugan goobaha waxbarasho hadii ay noqoto dugsiyada jaamacadaha maxaddada iyo guud ahaanba goobaha kala duwan ee waxbarashada maanta barnaamijka waxa igu martay isla markaasina aanu arrimahaasi wax ka weydiin doonaa dad barasare axmed abdullahi taagale oo kamid ah barayaasha wax ka bara amaba wax ka dhiga jaamacadaha iyo waliba dugsiyada kala duwan ee gobolka Togdheer ee ustaade ugu horeyn ku soo dhawow Glade Media iyo barnaamijka waan dhawahay Glade Media ee iyo halwadeenadeeda aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka war barnaamij wax barasho ku saabsan oo waliba waqtigiisa taagan oo aad loogu baahanyahay inay qabadno inta aynaan barnaamijka ugu gudagelin waxaan doonayaa inaan ku weydiyo amaba aynu barnaamijka ku furano waa kuma أحمد عبد الله تاجني حجابه وكل شيء كصو برباري كصو بلابي هيا كيسي وحبرشة. كنتي أنا جو أحمد هان وحن كل شيء دقمة بلديك ما كل شيء. and هلك كنتي وقت بدن كلي and أنا جو أنت بدن هير خي جو هير مي بوها مركا وحن هاي كنتي قف ده سدح ده ميسي حولها وصار راعي وهلك وقت جي عرور نما حولها صار راعي مركي دنبنا وحبرشة لجيي marka anigu kulli hoose dhaxay iyo saraba waxaan ku qaatay magaalada Buuro jaamacadii bachelor-ki koobaad waxaan ku qaatay Amuud ee Boorama ee isla jaamacadii labaad Buuro aan ku qaatay muddo 8 sano aan macallin ahaa waxaan ahaa macallin ka soo shaqeeyay runtii ilaa primary aan ka soo bilaabay ilaa secondary oo aan hadda dhigo إلا جامعه و رنتي هدا ان كاتسانahay ما دامت كاترسانتahay baxdi waxbarashada oo aad tahay macallin intaas ba ku soo jiray waxbarashada iyo ardayda ku soo dhex jiray isbeddel nooceeya ayuu ku keenay moobilku ee da'yarta xilliga ay ku jiraan barashada han noqoto xilliyada imtixaanka han noqoto xilliyada waxbarashada caadiga ay ku jiraan ugu horeyn horta aaladan moobilku ee waa seef laba af le weeye ardaygu حاجة بس طفل كان هو يستعملها حاجة نيجاتيف كان هو يستعملها ان ولي بحنا اورن كرا ارديد انه بقول كيبا 99 اما بقول كيبا سغال سغاشن وهي يستعمل حاجة نيجاتيف كا ان بقول كيبا هل با هو يستعمل حاجة بس طفل كا ان مركا هدان مركا هوري كو هوري ان فايدوين كيس اي يستعمل ارديد حكم ميدا ان كوميونيكيشن او كلا يستعملان او اي والد كيو كلا كلا خريدان ardayda kala saaxiibadood kula xiriiraan macallimiinta kala su'aalo ku weydiiyaan casharro online oo kale inay ku xirmaano Google iyo YouTube kale iyo Telegram-ki laakiin waxaan oran karaa moobilku faa'iidadiisa ama dheeftiisa ka badan dhibtiisa waana su'aashaada runta hadaan soo gundadego xagga ardayga wuxuu ka saameeyay xagga maskax ahaan uu ka saameeyay oo ardaygu garaadkiisa tusaale ahaan oo kale uu hantay oo ardaygu marku tusaalaan oo kale secondary yahay dee waxay ahayd arday creativity iyo ikhtiraacaad inuu la yimaado runtii halkii uu waqti siin lahaa inuu wax abuuro hal abuur keeno ardaygu wuxuu daalacanayaa moobilkiibuu daalacanayaa oo moobilkiibuu eegayaa taasi waxay u geysantay hal abuurnimadii ardayga markuu da'da ku jiray ardaynimo iyo mudaalacadii uu wax daalacan jiray ama wax baari jiray dhaawac iyo dhitin bay u geysatay runtii qodobkaas aan oran karaa qodobka labaad xagga caafimaadiyan bay wuxuu yeeshay oo ardayda tusaale ahaan da'da ayaa taasoo kale indhahoodii iyo dhagii bay wax yeeshay
oo runtii de goobaha een la tagi karo goobahan indhaha kala in maxay tahay salaano kala dadka hadda ugu badan ee booqda ay yihiin dhalinyaro een runtii ardayga la xusameynaya markuu mobile bu glasskiina mobile bu ku dhex daawanaya guriga marka uu tago mobile bu ku dhex daawanaya isagoo qadeynayo mobile ka isticmaalaya cuntadii cunaya een isagoo hurdu isticmaalaya waxa arkaysa meelaha madaw oo kale aad ugu isticmaalayaan taas oo in yar keenin karta qofkii inuu ku indhabeelo marka hadda waxa arkaysa ardayda qaar badan oo kamidi muraayaday xidhan yihiin oo xaggii indhihii aragii iyo dhagiiba wax yeelay qaar badan earphone-ay sitaan waxbay dhageysanayaan oo tusaale ahaan xiisadii oo kale aad oo dhigayalaada qaar deeska wax dhageysanayaan runtii aanu kula soconba een waxaan kala oran karaa qodobka waqtiga xagga waqti ahaan waxba u yeelay oo ardaygii waqtigii faraha badnaa ama wax ku akhrisan lahaa ama wax ku mudalacayn lahaa een runtii uu la qaybsaday oo time consuming buu sameeyey een xagga dhaqaale ahaan ardaygii waxbu ka yeelay oo waxaa laga yaabaa nusaaco yaraa la soo siiyeyba een inuu break time uu ku nusaacayn lahaa in uu isticmaalaba deedhaatadii ku shubaa ama moolkii uu isticmaalo een ardaygii game buu iskaga jiraa waxaanba ma danaynayo giimam lacag abu ayuu dee ciyaarayaa oo galaaskii ku dhex ciyaarayaa oo dabadii ku dhex ciyaarayaa oo tusaale ahaan oo kale sariflayaal oo kale inta badan waxyaaba nuugayaal hadda la yidhaahda isticmaalaan tiktok iyo ku isticmaalayaa oo tiktok buu iskaga jiraa sawir xagga akhlaaqiyan buu inoo saameeyaa moobalkiyo ardaydii ardayda tusaale ahaan oo kale miidiyihii wixii ka socdayba galaaskaagii markaad dhigayso kale kuugu imanaya hadda tusaale ahaan oo kale hadda tiraahdo ardayay exercise ka soo shaqeeya ama homework ka soo shaqeeya insha allah soo shaqeeya waxaa lagu oranayaa ma insha allah oo kale marka xagga akhlaaqiyan buu inoo saameeyey ardaygu qish buu isticmaalaa oo waxyaabaha ugu badan ee qishka dee saameyn kara saameyntaasi moobalkuma waxa uu ku keenay ardaydii oo keliya mise maamulayaashii dugsiyada iyo sidoo kale weliba macalimiintii iyaga qudhoodii miyaanu saameyntaasi aanu moobeelku ma ku yeeshay mise ardayda oo keliya bay ku koobanta waxa uu wax ku yeeshay aaladani dadka la yidhaahdo stakeholders of education oo ah danayaasha waxbarashada marka danayaasha waxbarashada waxaa soo gelaya ardaygii saameyn buu ku yeeshay macalinkii saameyn buu ku yeeshay waalidkii saameyn buu ku yeeshay bulshadii dowladdii oo xaggii qishka oo kale in la dagaalanto marka ma oran karo moobalku ardayga keliya saameyn ku yeeshay laakiin macalinkii iyo maamulkii iyo iskuulkii qudhiisaba uu ku yeeshay runtii runtii waxaa jirta ardaygo kale oo aan la iska indhatiri karin ardayga tusaale ahaan oo kale macalinka cadaawadu yara qaada oo kale intuu macalinka oo kale fiidiyo ka duubi karo oo kale ama sawir ka qaadi karo deedna uu meelaha dee lagu dacaydayo qarxis oo kale u yaqaanaan uu soo dhigi karo runtii taasoo aan referensi la heli karin ah macalinka halka ayaa ka soo caaya oo kale runtii uu dee bara bulshada oo ardaygu ku caaytamo oo kale markaa way saameysay maamulihii oo kale runtii haddii ardaygu uu la xisaabtamo o kale intay qaadaan oo kale uu runtii dhaho uu soo miidiyihii geliyo oo iyadoo aanu u isticmaalaya dee meelo aan runtii wax tixraac aan lahayn runtii marka waxaan leeyahay wuu saameeyey runtii macalin iyo maamulba iyo iskuulba wuu saameeyey waxaa laga yaabaa halkiiso iskuulka dhexdiisa ka dhaca inay runtii noqoto inay iskuulka oo dhanba khalkhaliso oo marka arday moobalka kale lagu soo saaro uu dhaho waa aniga moobalkayga haga qaadanee moobalkaygaba siiya oo iska tegayaabe waxbarashadii iyo qaar badanoo ka mid ah jecel yihiin waxbarashadii iyo moobalkiiba uu ka dooranaya moobalkii runtii stakeholderskaasaa runtii uu moobalku qishkiisa in dee qish loo isticmaalo keenaysa oo waxaa ku wada heshiisa ardaygii waxaa runtii uu saameynaya baan leh ku wada heshiisayaan oran saameynaya oo qayb ka noqonaya ardaygii meel buu saameyn kaga yeelanayaa macalinkii meel buu kasoo gelayaa waajibaadkiisii maamulkii muraaqibiintii ilaalinaya superfisariskii dowladdii runtii shirkadihii isgaadhsiinta waxyaabahaasoo dhan runtii meel bay kasoo gelayaan dhaliisheeda ka leeyihiin waxaa jirta in ay hadda arday aan dugsiyada iman jirin ama waxa weeyaan habsankoodu badnaa oo waxa weeyaan xilliga ardaydu ay xiisadaha ku jiraan ka maqnaan jiray inay waxa weeyaan ay haddaayo oo kale marka imtixaanka la gelayo ay ka faa'iidaystaan oo waxa weeyaan iskuul kasta oo ay saaxiib ku leeyihiin ay waxa weeyaan whatsapp group intay ka galaan dabeetana ay waxa weeyaan halkaa qish fara badan ka gala ee ka helaan ay ka sarreeyaan ardaydii waxa weeyaan markii hore xiisadaha rasmiga ku ahaa ama sida maalinlaha u iman jiray ay kaga sarreeyaan ardayda iyaga miyaynan odhan karaynin waxa weeyaan faa'iiday u tahay anu waxaan qabaa lana arkaa inta badan
ardaygu ama ha qasho ama yaanu qashine ee imtixaankanu baa laga baxay toddobaadka soconaya nolosha way ballaaran tahay runtii oo aad bay u ballaaran tahay waxa laga yaabaa runtii hadda salaano kale shaqo marka la xareynayo ama scholarship la galayo ama waxyaabo kale la galayo ee imtixaan baa laga qaadayo ardayga runtii wax soo bartay ardayga kale halkaas ay kula hadaan marka runtii waxaan aaminsanahay qishkan inaanu ardayga wax faa'iido u leeyahay jirin giriirka yar ee hadhow de secondary maxaad keentay uunba runtii uu yahay laakiin ardayga runtii ma sinna arday de sanad dugsiyeedka oo dhan soo dadaalay ama 12 sano dhan soo dadaalay iyo arday maanta qish ku baasay oo maarkiisa dadan ka sareeyo waxa ka wacan adigoo qish ku baasay inaad si keentay ama dhiyaad adigu leedahay keenta oo hadhow dhisa oo aqoontaada dhisa ayaa ka wacan aad ee diyaana lahayn aanad shaqaysan oo whatsapp iyo snapchat iyo runtii arday qof kale oo dabada jooga oo kaaga soo diray waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad kala soo kulantay muddadaasi aad macallinka soo ahayd arday waxa weeye iyo mobeelka waxyaabaha ka dhex jira bal ustaad hal iyo laba nooga sheeg anigoo maalin galaas ku jira oo xiisad dhigayo xiisaduna meel fiican marayso oo meel dhexe marayso weliba ayaa waxa dhacday waxaan arkay arday aan la socon oo mobeelkiisii ku jeeda oo meel aan marayabaan runtii jirin marka waan soo jeestay dadna waxaan arday cashaysadii baan joojiyay waan eegay ardaydina way eegtay runtii qaab psychology-na baan la dhaqmay marka ardayga waxaan ku wariyay bal meela socotaa dadna marka ardayga marka uu hambaabiray oo runtii inaan ila socon baan ogaaday su'aal baan weydiiyay su'aashu garan waayay waan istaajiyay waxaan ku wariyay maxaad mool baad isticmaalaysaa waxaa la yiguu haa mool baan isticmaalayaa marka waxaan ku waayay maxaad markaa u isticmaalaysaa xiisada ugu isticmaalaysaa waxaa la yiguu yiri maba doonayo aan waxbarashadan waa laygu qasbayaa runtii waana galaas dhexdiisa waxbarashadan anigu kuma qanacsani mana doonayo ee waa laygu qasbayaa macalinoona waan kaa lacag badanahay runtii bishii anigu moobalkan aan ku jeedo e waxaan mushaharkan soo saaraaba ka badan mushaharkan qaato markaa maxaan ugu daalayaaba inaan waxbara de xiisadaada dhegaysto runtii taasi aad bay cajaabi gelisay galaaskii waan ka soo saaray dib baan ka waraystay ardayga waxaan ogaaday ardaygaas dee inuu lacag badan soo saaro runtii ardayda kalena saameyn karo marka runtii waxyaabahaas ay igu la yaabka badnaa waxaa kaloo iyaduna igu la yaab badnayd arday moobal lagu soo saaray xafiiska la keenay oo intu moobalkii yiri anigu moobalkayga isiiyaba inta la yiri toddobaad baa laga haynaya yiri wala aniga moobalkaygan isiiya anigu maba iskuulkaa ma doonayo iyadana waan usoo taagnaa waxaan kaloo usoo taagnaa imtixaan jiisiya iyadoo lagu jiro in supervisor oo maxay tahay moobal uu qaaday deedna moobalkii markuu qaaday maalintii u dambeysay ardaygii uu soo istaagay weliba ardaygaana wax u dhigi jiray uu yiri imtixaanka anigu imtixaanba ma doonayo maalintii u dambeysayna weeye uu yiri moobalkayga ilaa laysiiyo mooyaanaan u tegi maayo imtixaanna maanta geli maayo maalintii u dambeysayna way ahayd dabadeedna dee uu imtixaankaasi naga yara xamnimnay runtii qodobo badan baa jiri kara oo loo yarayn karo qodobadaas waxaa ka mid a in ardayda la wacyigeliyo oo loo sheego inaanu dee imtixaankani uu yahay imtixaan fudud runtii oo lagu qiimeynayo waxyaabahaas oo iyaga runtii wacyigelina fara badan loo sameeyo in macalimiinta oo kale la tababaro macalimiinta training la siiyo oo la tayeeyo runtii in manhajkeena dib loogu noqdo in habkeena waxbarasho dib loogu noqdo hawlka loo dhigayo runtii in ardayda la siiyo trainings ku saabsan imtixaanaadka sida loo galo trainings technique of exams ah iyo sidoo kale in ardayda lagu wacyigeliyo inay samaysaan qorsho maalmeed ama qorsho bileed oo ah ardaygu in runtii moobalkan uu runtii booqdo ama daawado dee waqtiyo gaara tusaale ahaan oo kale waqtiyo gaara uu daawado oo maalintii laba saacadood ama saacadoo kale uu jaro kolley lama diin kare iyo sidoo kale in dowladda iyo shirkaduhu goobaha imtixaanaadka lagu gelayo in ay iska kaashadaan in ateenka oo kale laga damiyo oo internetka oo kale laga jaro goobaha waxbarashada waayo waxa ugu badan wax laga qashaa waa internet weeye ama ardaygu google hawaydiiyo ama whatsapp in goobaha maxaa tahay la sameeyo iyo in lasoo iibiyo runtii qalabo detectoris ah oo moobalada lagu dareemo ama moolada lagu damiyo iyo in runtii qorshahan haddii waxaasoo dhan la samayn kari waayo in imtixaanka ay ilaaliyaan dee sida waddamada kale ay dhacdo kale in ay ilaaliyaan ciidamada tusaale ahaan oo kale ciidamo kala duwan ilaaliyaan talada ugu muhiimsan aan siinaya waxa weeyaan imtixaankaasi ma aha imtixaankaasi ciqaab iyo runtii in ardayga la ridayo maaha imtixaankaasi waa evaluation
ماها بانشمن يأرضي الجريو يو محيطي لغو على دين يو مستقبل كيس لغو لمن أي لكوا قيمين يا أسسمن يي فالويشن لغو قيمين يا أرضي غني مددا وحيان كوا برشيد سو ودي وحا وفهمي وح برشيد سهير كاي تاجن تاي بنتي لغو قيمين يو sidoo kale lagu qiimeeyo lagu jeega lagu ogaanayo ardayga inuu arday ee Soomaaliland soo maray dugsiyadeeda 4 sano dugsi sare soo qaatay si uu shahaado u helo marka ardaygaasi A iyo B iyo C iyo D waa markis sheegay ardaygaasi imtixaanka uu galay wuxuu keenay imtixaanku deewa kadis imtixaan baaba la yiri marka runtii sida jiyaan leeyahay Ilaahay taala saarta qof goobta waxbarashada kaala adigoo meelaha imtixaanadka adigoo degan kaalay إلهي صوت الله صار الدعوين صوت آخر صوت والدك كسر الدعاء